marka maanta jaalis baa haysanay amni ilaahay lagu caabudo aan ilaashano oo aan ku dadaalno oo xaqqa ilaahay lagu guto amni xaqqa naas lagu gutana aan ku dadaalno waxaan iska ilaalinno amniga inuu noqdo wasiilo iyo meel loo maro in ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu caasiyo meel loo maro iyo san noqon iyo san noqon meel dadka lagu dulmiyo ama lagu maxan kuuraa dib lagu geysto marka hadii naxmada aan la ilaashanin way suuleysaa ilaahay subhanahu wa ta'ala waa asagii lahaa fa in shakartum la aziidannakum wadaa shukrisaan waladiin ziyaadinaya walaa in kafartood aa kufrisaan oo aad dafirtaan oo ashkurin weydaan ina cadaabi la shadiid ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu xusay oo ku maahmaahay qaryo iyo magaalo ahayd mid aamin ah oo xasiloon oo risqa haysata amnina haysata وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان برواقها هيستي فكفرت بأنعم الله نعمد إلى إيكو كفر سبحانه وتعالى لبكا سيقول لعضي مركاس عذاب الوشوي فأذاقها الله لباس الجوع والخوف وحيلا لنسيي لبسك قاتشذا إي عبصدا وحلو بهاي إن أنا أقوم صنو annaga dadka waxna taraayo iyo dadkan waxna tarin inaan kala aqoonsano waxaan rabnaa inaan maalmaha xaaladda aan ku jirno aan ogaano beledkan sida uu ahaa jiray madaxweyne xasan iyo xukuumadiisa ka hor waa la ogaay maalin walba meelaa la qarxinayay habeen walba meelaa la qarxinayay hadda waa degyay waddanka waa la ilaaliyo hayaa waxaa lagu dadaalaa in goob ganacsi oo kastaba lagu rakibo qalabkii wax arkaaye lagu rakibo jidadka waa ku rakiban yahay meel walba looga shaqeeyo marka xukuumadda waxayna faraysaa inaan ilaahay ku shukrinno iidana aanu nidhaaha waa mahadsantihiin waxaad qabateen waxbaad qabateen wixii aad qabateen waa ku mahadsantihiin inaan nidhaaho wax la arkaayay qabteen haddana waxbay sii qabasho waayaan kama haraayaan garabna aan ku siino wax kale haddaan u tari weyna xataa qoftaan waxba tari karin oon maxa u ahay cadow la dagaali karin carabkaa ka dagaalamo war haddaadan ka dagaalami karin gacanta carabka ka dagaalam maxaad ka dagaalami marka maxaa samayn waa ducayhaysa waa ducayhay haddii ammaan la waayo oo nabadgelyo darra ay timaado xaaladdu way isbedelaysaa xaaladdii way isbedelaysaa masaajid la camirayaaho ma jirto cibaado la isugu imaanayaahi ma jirto qalbi deggan oo qofka uu raaxaysanayaahi ma jirayo noloshii way isdhimaysaa ama way isbedelaysaa guryihii waa laga haajirayaaho waa laga kala cararayaa markaasay meel kharaabo oo burburto baaba'aday noqonayaan sidaan hore usoo aragnayba sidaan usoo marnayba waddankiibaa xataa laga kala cararaya haddii nabadgelyo darra ay timaado waxaa la dilayaa oo lagu xadgudbayaa nufuusun barii ah naf beri ah oo cidii dembi ka gasha aan la arag ayaa dhimanaysa fawdaa ayaa waxay imaanaysaa makaankii nabadgelyada ayay bedelaysaa caruur ayaa la agoontaynayaa markaas agoomay noqonayaan caruurta dumarkii ayaa rag la'aan noqonaya taana iyadana waxaa macnaheeda iyo barwaaqanimadkeeda fahmi kara iyo inay nicmo tahay qofkii soo arkay nabadgelyo la'aanta walaalayaal ammaanka inuu nicmo yahay kulligeenu waan dareensannahay haddii ammaan la waayo dhibaatada dhacayso waan dareensannahay marka waxaa la rabaa sidii amni loo heli lahaa in lagu dadaalo amni darridana laga hortago walaalayaal amniga bulshada islaamka ama bani aadamka oo dhan ahamiyi weyn buu ku leeyahay markii amni la helo ayay wax walba hagaagahayaan adduunyada aakhara markaasay noo hagaagahayaan haddaan amni la helin walaa adduunya la qabsan karin ganacsi iyo tacab walaa aakharan la qabsan karin cibaado iyo masaajid la imaanahay iyo madaaris hurnaanaysa iyo wax ma leh dhibaatada waan soo aragnay annaga dagaaladii waddankan ka dhacay waan soo aragnay waddada maka almukarama
أو فيلوين إسلام داسين بالوين إسلام داسين هين أيان صومرنا